waxaan idinla wadaagi doonaa qaraarkii ka soo baxay shirweynihii garab dhalinyarada heer qaran ee xisbiga kulmiye aynu labada cisho ku fadhinay. Waa qaraarkii ka soo baxay shirweynihii garabka dhalinyarada xisbiga kulmiye oo ku asteysnaa 18-kii iyo 19-kii December 2016 oo ka qabsoomay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa, jamhuuriyadda Soomaaliya, caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa yahay qodobka koowaad hordhac in yar raali ahaan aynu isdhegaysano. Qodobka koowaad hordhac shirweynaha garabka dhalinyarada xisbiga kulmiye ee bisha December 18-kii 19-kii 2016 ka dhacay caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliya ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay dhalinyarada 14 maamul gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliya ee xisbiga kulmiye. Tirada ergooyinka rasmiga ah ee shirweynaha ka soo qayb gashay waxa ay ahayd 1,100 ergey oo ah dhalinyarada xisbiga kulmiye oo isaga yimid dhammaan gobollada degmooyinka iyo ee jamhuuriyadda Soomaaliya iyo adduunkaba. Ujeedada shirweynaha garabka dhalinyarada xisbiga kulmiye wuxuu ku saabsanaa sidii ay dhalinyarada xisbiga kulmiye jamhuuriyadda Soomaaliya uga doodi lahayd falanqayn iyo aragti ugu yeelan lahayd qorshaha iyo barnaamij siyaasadeedka 5 guud ama sane ee soo socda ee xisbiga kulmiye dalka ku heli doono haddii uu tartanka ku guulaysto, gaar ahaan arrimaha quseeya dhalinyarada haddii la haynaayo. Sidii dhalinyarada xisbiga kulmiye maanka iyo maskaxda u miiri lahayd oo ay talo qaran uga yeelan lahaayeen caqabadaha waaweyn ee haysta dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaas oo muddadii in qarankani dhexda u xidho xal u helistooda. Sidii dhalinyarada xisbiga kulmiye jamhuuriyadda Soomaaliya uga tashan lahayd uguna heli lahayd habka ugu fudud uguna dhaqsaha badan ee lagu abuuri karo qormayaal kor loogu qaadayo midnimada, wadaniyadda iyo wax wada lahaanshaha guud ahaan ee reer Soomaaliya iyo gaar ahaan dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidii dhalinyarada xisbiga kulmiye qorshe uga yeelan lahayd hannaanka iyo istaraatiijiyadda ololay doorasho ee madaxtinimo ee dalka ku soo aadan inay ka dhacdo bisha Maarch 28-keeda 2017 haddii la haydaado. Sidii dhalinyarada xisbiga kulmiye u abuuri lahayd isdhexgal, isbarasho iyo isgarabsi xooggan oo sal u noqda jawi degan oo ay ku unugto qorshayaashii iyo howlgalladii ay dhalinyarada xisbigu uga qayb geli lahayd ololaha doorashada ee soo socda. Sidii dhalinyarada xisbiga kulmiye ugu arinsan lahayd sidii ay caqli, manfayo iyo taageero xoogna u siin lahaayeen xukuumadda xisbiga kulmiye ee talada dalka haysa. Muddadii shirweynaha garabka dhalinyarada xisbiga kulmiye socday waxay ka soo qayb galayaashii dood cilmi ku dhisan iyo falanqayn waayo aragnimo qoto dheer leh, maadaama xisbiga kulmiye yahay xisbiga ugu da'da weyn asxaabta qaranka ay ka yeesheen dhammaan qodobada kor ku xusan iyo guud ahaan xaaladaha dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliya ku jirto ta guud iyo ta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya intaba. Ergooyinkii garabka dhalinyarada xisbiga kulmiye waxa ay uga mahad celiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo in xukuumaddii xisbiga kulmiye ay door mug leh iyo xilal badan ka siisay dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliya. Taawsnaqabesoma ergooyinkii shirweynaha garabka dhalinyarada xisbiga kulmiye waxa ay ku bogaadiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya go'aankiisii ahaa inuu dalka ka dego isaga oo dhammaystay hal muddo xileed, isaga oo xaq u lahaa in uu galo tartan doorasho mar kale. Waa tallaabo wanaagsan iyo qaangaalnimo hoggaamineed oo sarraysa. Ergooyinkii shirweynaha garabka dhalinyarada xisbiga kulmiye waxa ay talo, tusaale iyo taageero xooggan la garab istaageen xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya ee ka soo jeeda
xisbiga kulmiye guud ahaan gaar ahaan mas-uuliyiinta dhallinyarada ah ee xilalka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland lagu aaminay. Waa qodobka labaad, qarannimada iyo madax bannaanida jamhuuriyadda soomaaliland. Ergooyinkii shirweynaha qaranka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga kulmiye waxa ay u caddaynayaan ururka iskaashi goboleedka iigaan, midowga Afrika, jaamacadaha carabta, midowga Yurub, Maraykanka, qaramada midoobay iyo guud ahaan dalalka adduunka oo dhan in jiritaanka iyo madax bannaanida jamhuuriyadda soomaaliland tahay lama taabtaan iyo arrin aan gorgortan iyo wada hadal toona geli karin. Waxaa kale oo bulshada caalamka ku booriyeen in ay ku abaal mariso shacabka jamhuuriyadda soomaaliland ee dhistay qaran barakaysan ee nabadda iyo degenaanshaha mandaqadaha geeska Afrika iyo gacanka cadmeedba qaybta lixaadle ka soo qaatay aqoonsi iyo garowshiyana u helo dadyadiisa. Qodobka saddexaad, midnimada iyo wadaniyadda dhallinyarada jamhuuriyadda soomaaliland. Ergooyinkii shirweynaha qaranka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga kulmiye waxa ay si mug leh oo aqoon dheeriyi ku dheehan tahay u eegeen kor u qaadidda midnimada iyo wadaniyadda dhallinyarada reer soomaaliland, waxaanay ugu dambayntii shirweynihii ka soo saareen baaq midaysan oo ay xisbiga kulmiye iyo xukuumaddaba kaga codsanayaan in hadda iyo qorshaha shan jirgu ee xisbiga kulmiye lagu daro qormayaal iyo ololayaal kor loogu qaadayo barashada wadaniyadda iyo daljacaylka. Qodobka afaraad, caqabadaha horyaala dhallinyarada jamhuuriyadda soomaaliland. Ergooyinkii shirweynaha qaranka dhallinyarada xisbiga kulmiye heer qaran waxa ay door qoto dheer ka yeesheen xal u helidda caqabadaha horyaala dhallinyarada jamhuuriyadda soomaaliland iyo xalka macquulka ah ee dawow noqon kara. Ergooyinkii shirweynuhu waxa ay soo jeediyeen talooyin xal mudakar ah oo dawow noqon kara caqabadaha jira, horseedi kara shaqo abuur hor leh, awood shaqo gal oo xoog leh, tayeyn waxbarasho, caafimaad, helista maalgashiyo dhallinyaro iyo fursado hor leh oo dhaqan dhaqaale oo cusub. Talooyinkaas oo dhammaantood qayb ka noqon doona barnaamij siyaasadeedka cusub ee shantanku ee soo socda xisbiga kulmiye dalka ku hagi doona haddii la yiraahdo. Ergooyinkii shirweyne waxa ay ammaan iyo bogaadin xoogan u soo jeediyeen xukuumadda xisbiga kulmiye dadaalka dheer ay u gashay wax ka qabashada caqabadaha dhallinyarada hor yaallay, gaar ahaan dabargoynta dhallinyarada xooggan ee xooggan oo fursado shaqo abuuri kara dhallinyarada jamhuuriyadda soomaaliland sida BBWO iyo siinta fursado waxbarasho dhallinyarada dhigata dugsiyada hoose dhexe ee jamhuuriyadda soomaaliland, kuwaas oo helay waxbarasho bilaash ah intii xisbiga kulmiye talada dalka la wareegay, taas oo kor u qaaday tirada dhallinyarada ah ee fursad u heshay in ay helaan waxbarasho bilaash ah waxna barata. Qodobka shanaad, maalgashiga jamhuuriyadda soomaaliland. Ergooyinkii shirweynaha qaranka dhallinyarada xisbiga kulmiye waxa ay soo dhaweynayaan dhammaan maalgashiyada shisheeye ee xukuumadda xisbiga kulmiye talada dalka haysa soo jiiday muddadii ay xilka haysay, waxa ay ugu u arkaan in hirgelintoodu fursad weyn u tahay mustaqbalka dhallinyarada jamhuuriyadda soomaaliland. Waxa ay ugu baaqeen bulshada xariirta ee jamhuuriyadda soomaaliland in ay garab siiyaan dhammaan maalgashiyada dalka ku soo foodka leh si aynu dalkeenna u gaarsiino baraare isgaarsiisan oo muddo kooban. Qodobka lixaad, abaaraha. Ergooyinkii shirweynaha qaranka dhallinyarada xisbiga kulmiye waxa ay xurmo iyo sharaf ugu hayaan xukuumadda xisbigooda kulmiye iyo dhammaan shacabka iyo ganacsatada jamhuuriyadda soomaaliland dareenkii xoogganaa iyo taageeradii degdega ahay ee ay ugu fidiyeen dadkii deegaanada abaaruhu saamaysay jamhuuriyadda soomaaliland, waxa ay tilmaameen in ay ahayd dareen walaalnimo, midnimo iyo qarannimo oo muuqda. Ergooyinkii waxa ay dood iyo falanqayn miisaanle ka yeesheen xal u helista
أبارها كسو نغنغضة دلكينا وحا أين سوى جيدية تلوي وحكو أورها أو قيب كسو قيب كنقم دورا برنامج سياسة ذات كعصب حزبك كل مية إرغوية كشبه أقرب أن يرى حزبك كل مية وحا أين ليل سوى جيدية قاب كي بلشد عالم هو قاب شيء أبارت دلك كتر أبارت كتر تدلكينا جمهورية الصومالي لان يبقى عن تودي كبني وحي وباقي بلشد عالمك إن أي كعن موضك قاتان الرمها جواب وحدنا كسوا بحيان باقي حكومة جمهورية الصومالي لان إرغوية جمهورية أقرب أن يرى حزبك كل مية iyagoo maanka ku haya taladii xisbiga kulmiye ahay in dadka dalku iskaashadaan waa dadka jamhuuriyadda Soomaaliland iskaashadaan mid kiisa taag daranna taageero waxa shirweynaha garabka waxa shirweynuhu qaadaan lacageed oo dhan $10,000 ugu deeqay deegaanada abaaruhu saameysay ee dalkeena hooyo waxay sidoo kale ergooyinka shirweynuhu alla ka bariyeen in uu abaarta inaga soo jabiyo ergooyinka shirweynaha magaalada xisbiga kulmiye waxa ay ugu baaqayaan dhammaan dhalinyarada xisbiga kulmiye meel kasta oo ay joogaan in ay si firfircoon uga qayb qaataan gurmadka abaaraha qodobka 7 waa doorashada ergooyinka shirweynaha garabka dhalinyarada xisbiga kulmiye iyagoo ogsoon abaarta ballaaran ee dalka ka jirta iyo saameynta taban ee ay yeelan karto haddana waxa ay soo jeediyeen in si buuxda u taageereen go'aankii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee ahaa in doorashada dalka ka qabsoonto xilligii hore loogu asteeyey waxa ay ku booriyeen shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland in ay gacanna ku codeeyaan كأن شعب كورة أبارك صاميسي كعاوية قدر كسيدة هو قال انت ارغوية في الوينة اقرب ان يرى ذا حسب يقول لي وحا يسيب الغد احرين او احرين حالها السياسة دقن دقالة ايدلك كتشلة ايو سياسة دا من دقن دا ايو ادوهم كأي اسبدل ايسا سامين تايب كيالان كرا كيالان كرتو مستقبل كدلكينا وحا اي تلدي كوكوين ان دمان ارمها كور كحرصا وباهيه هقامين ديرا ويا ارمي ملح وان قادا شو ملح بنا او عدنا نسكو وجرين لن دبنا كتحي حقيقين تا قرن لمدا جمهوريه سومالي لن سيريا عاد بنا داد كان الله دروب اح مددي اي جديد جمهوريه سومالي لن او لن يو كهربا sidaas daraadeed waxa ay baaq luxdan u direen dhammaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku kala nool gobollada dalka iyo dibaddiisaba kaasi oo ay kaga codsadeen inay ku taageeraan in xisbiga kulmiye sii hayo hoggaaminta hayinka ah ee dalka maadaama xisbiga kulmiye mar kale gegida soo tubay murashaxiin hufan oo leh astaamaha hoggaamineed ee dalka u baahan yahay oo dalku u baahan yahay sidoo doorashadii 2019-kiiba dadka u hor keenay hoggaamiye waaya arag ah oo dalku mahadiyay hoggaamintiisa muddadii uu mas-uuliyadda dalka u sarreysa caynaanka u hayay waxa ay go'aankii fariintaasi gaar ah ugu direen dhammaan dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland ee jecel dal mustaqbal ifaya leh waayahay gabagabo shirweynaha garabka dhalinyarada xisbiga kulmiye waa shirweynihii ugu ballaadnaa ee abid dhalinyaro xisbi ku kulanto ergooyinkii shirweynuhu waxa ay soo jeediyeen in la joogteeyo qabashada shiran jaadkan oo kale ah shirweynihii garabka dhalinyarada xisbiga kulmiye waxa uu ku soo gabagaboobay guulku ku soo gabagaboobay iskaashi buuxda qorsho dhalinyaro oo hormood oo u tah oo hormood u tahay oo hor leh ergooyinkii garabka dhalinyarada xisbiga kulmiye waxa ay ka kala socdeen gobolka xaysimo salal daadmareen baran awdal togdheer saraa
بوهم صار قبيلة هم ساحل سناء يمرون الجهة سدوا كله لأن يرى حزب كل مية أدران كيسويلن يفيلن بين قرصو قيدل أدن ما تنسي